tiifiga yuniversal ayaa 5 Agoosto 2020 waxa uu warbixin ka sameeyey haween uur leh oo degan kaamka irsiqsuga ee duleedka muqdisho kuwaasi oo qatar wajahaya xilliga dhalmada Ambero Luufle Magaalo waa umulisa dhaqameed haweenka danta yar halkan ku dhalin jirtay inta aan laga furin MCH kan cusub haatan waa la tababaray waxa ayna haysataa qalab ay ku dhaliso haweenka danta yar tabeelaga sheeuraan deegaanka meesha way umulisa aha oo kartoona naagaha ku umuli jiray oo sadhabaata sanga ku kulan jiray ilaa soomaaliyiinta inay walneen qobta codkan haddii dhiibni ay maama aasha maama haleema maasha maama wardo iyo codkan dhiibni iyo hanii qobadeen inna soomaaliyiinta inay wal ehni han qoroon nin qobta iyo mahadsaqdaya iyo ku rajiyaan haddii la yiraahdo waxana kaamkii haweenka ugu dhimanayeen umul raaca maanta ay hay'adda maama aasha foundation ka furtay xarun caafimaad si loo kala badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka MCH ka hay'adda maama aasha foundation ay ka hirgelisay xaafadda tabeelaha sheekh ibraahim ee duleedka muqdisho ayaa wax badan ka tari doono baahida halkan ka jirtay waxaa madasha lagu daahfurayay ku sugnaa dhaqaatiirta ka howlgalaysa xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka wakiilka maama aasha foundation culimauddiin haweenka danta yar ee deegaankaasi oo ku faraxsan furitaanka MCH ka caafimaad ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay dhaqaatiirtii ka howlgalaysay xarunta caafimaadka ay hirgelisay maama caasha waxaan ahay dhaqaatiirta si volunteer raba inay ugu shaqeeyaan MCH-kan ay fureen gabdhaha walaalaheena maama caasha foundation maama xaliimo iyo maama wardo intoodba aada ugu mahadcelina ayan soo wargelina inaan meeshaan ugu shaqeyn si tabaruc ama volunteer ah dadkan degan deegaankan haddaan nahay dad dhaqaatiira wax soo barta si annagana aan caawinaad uga bixino waxaan soo barana insha allah maanta waxaan joognaa xarunta laga furo tabeelaha MCH-ka hooyada iyo dhallaanka waxaa aada ugu faraxsanahay inaa aan ka mid ah dhaqaatiirta volunteerka ugu shaqeyn doonto bulshadeena masaakiinta ah dhammaanna waxaa udcelina inta dad ka qayb qaatay in oo masaakiintan loo gargaaro sidoo kale waxaa madasha ka hadlay cali qadaab iyo wakiilka maama caasha foundation sheekh maxamuud jareere oo t v-ga universal u sharaxay ujeedka loo sameeyey xaruntan isla markaana u mahadceliyey dadkii ka dambeeyey hirgelinta xaruntan caafimaad hooyooyinka soomaaliyeed ee meeshan degan runtii aad iyo aad bay ugu dhibanaayeen waxaad arkaysaa yacni maamooyin yacni aad iyo aad dhalmadi ugu rafaadsan oo yacni kuwo badan ay u dhiig baxayaan qaar badan u dhammaanay u le'anayaan meesha isbitaalka ma dhowa dadkiina waa dad fuqarahayo oo qarash isbitaal ku tagaan ma haystaan saa darteed dadku waxaa lagu dhalin jiray guryaha dhibaatadaas si aan uga hortagno shacabka soomaaliyeed ayaa u istaagay inay dadkan ay caawiyaan ay meeshan u dhisaan muasasa maama caasha foundation iyo intii gacan ka geysatay maama xaliima iyo maama wardo waxaan leenahay khayr allaha ka siiyo xaruntii dhallaanka iyo hooyooyinka waa furan tahay siyaasaanan maaragtay u sheegaynaa maaragtay bulshada ku dhaqan deegaanka tabeelaha sheekh ibraahim marka ilaahayaa mahadle saasnoo waxuuahay maaragtay hirgeliyey hooyada iyo dhallaankana waxaan rajaynaynaa inay maaragtay xaruntan faa'iida ay ka heli doonaan ugu dambeyn ayaa waxaa ka mahadceliyey MCH-ka caafimaadka xaliima xuseen oo ka mid ah haweenka danta yar ee deegaankaasi degan dhaktar ma noo dhaweyn baarkalenalgey jira halkaas braandinaloola qaaday jir markaa dhibaatoonno oo silcano markaas kabacdi dadka muslimkaa soo aruuri lacagna lagu qaadi jiray laakiin maanta alxamdu lila shukr waxaa noola furay meel oon ku dhalno oo takhtare oo fiican oo walaalaheen noo fureen oon ku mahadcelinaynaa maama caasha iyo wixii walaalaheen oo noo keenay halkan waa deegaanka tabeelaha sheekh ibraahim maanta waxaa lagu daahfuray xarun caafimaad ee loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka waxaana xaruntaas ka furay oo maalgeliyey hay-adda maama caasha foundation maxamed cali waheliye universal t v deegaanka sheekh ibraahim duleedka magaalada muqdisho